بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي با محل له نو دبيري خسارة هلكان كدحدي سيدا ميشان وجدان رنتي خسارة دحدي سيدا عدوغا جوجتد اهيد او برتلمابسناي ددكا سومالييد يا هانتيدا وبدا سومالييد يا شقدودي ان بي هلكي كسي ودان قرح يا ساك هلكان كدحاي خسارة الا هدا انت ان كوار قبنو وا شن عسكري iyo shan qof oo raid ah wax dhiba oo hadda inta ka badan oo aan ognahay ma jiraan cidda la target gareeyay iyo sababta loo target gareeyayna baaritaanada la sameeyay ay ku soo bixi doonaan waa ujeedan kale oo gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay inagana waxaan marayna derbiga meeshaas uu derbigu ku dhamaado laakiin gaarigaan ku jirnay maana joogsan horaan u sii soconay meeshaan markii qasaaradaas ay hadda ka dhacday waxaan baari doonaa laamaha amniga wixii jawaabana hadii Ilaahay raado marka ugu horeysa oo baaritaanku dhamaado yaa la idin la wadaagi doonaa waxaan mar kale ku sii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoog saaraan sidii amniga ilaalada amniga loo xoojin lahaa runtii maalmihii la soo dhaafay iyo bilihii la soo dhaafay waa roonayn dadaal badan iyo waqti badan la bixiyay haddeerna nama cabsi geli karaan dacadigu shaqadiisa wataa inuu wadanka burburiye ah annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah dadka soomaalida waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhahaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan inay guryahooda joogaan inay is ilaaliyaan cadowgu waxay isku dayayaan maalmahan soo socda inay xoojiyaan inay dadka soomaalida dhibaateeyaan annagana insha allahu tacaala waxaan sida caadada aheedba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno dadka soomaalida waxaan leenahay nala shaqeeya laamaha amniga la shaqeeya guryihiina jooga inta wax isbedelayaan yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina annagana ha naceebaynina idin kale naftiina ha liginina guryihiina jooga waa mahadsantihiin wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay shan askari oo dhimasho ah shan qof oo raydo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay annaga ma raban badhici doonto haddii ilaah yiraahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo intaan annaga shaqada imaana dad kaleoo soomaalida shaqadan soo waday innaga haddaan wadnaa dad kaleoo naga dambeeya soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan al-shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan waxaan rajaynaynaa tobanka daqiiqo soo socoto waddadan in la furo ay sideedii ahaato waa mahadsantihiin gudoomiye magacaygu waa nadkarama waxaan ka socdaa radio kulmiye amnidarada magaalada muqdisho marka la fiirso maalmihii dambe kor u korortay xalay ilaa iyo shalay dhalinyaro badana magaalada lagu dilay oo degmooyin kala duwan lagu dilay maanta ujeedaa qaraxa dhacay marka ma moodaa gaabis dhanka amniga saraakiishinu jirto mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga iyo siyaasadda inta badan isla socdaan mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga run waxaa ah oo aan la qari karin inay saameyn ku yeelanayso markii dadkeeda amniga loo xil saaray ay rabaan inay amnigii kasii ganacsadaan dhibaatadii waa kasoo cuslaanaysaan waxaan rajaynaynaa marka hadda sida idiin sheegay aniga meeshaa kaga fikri doonahay ayaamihii la soo dhaafay waa roonayn waxyaabaha yar oo tuugeysiga iyo ceel xaafadeedkii iyo waxyaabaha sadamahana waxyaabihii weynaay oo dhibaatada ahaa waa ka nabad qabnay haddana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan sii xoojino